أود ميلتريه سومالي لان يساند أيا كوركع كويمي سيديد دي بلود وودن بيسي وحنا حكومة داه وقروذين كاكي هاي موسيبيه عبديه أي هجيزيه كالدوان لقشي وطمدا أقو أود بدن دونك كواسي وايسكا كاشان دونان دين عام ميلتريغا يسيدو أوكالي إبساشادا ساند عصرياه أو لقو قلابيه عيدن كسومالي لان wadamada awooda adduunka isu bidaya ee ay Soomaaliland heshiiska la gashay sida ila wareediyo hoos noo xaqiijiyeen ayaa waxa ku ka ah dalka Ruushka waxa iyaguna jiray heshiisyo kale oo ka caawimaya dib u dhiska ciidan tayo leh iyo sidoo oo kale saanad casri ah kuwaasi oo aynaan ku wadaagi karin warbixinteena markii ugu horeysay ayaa la xaqiijiyay in ay Soomaaliland haysato diyaaradaha droneka ah kuwii ugu dambeeyay iyo sidoo oo kale guutooyin si gaar ah u tababaran oo habeen iyo maalin badiriri kara kuwaasi oo haysta ka habeenkii waxa lagu arko iyo sidoo oo kale taageero dheeraad ah oo ay ugu awood sheeganayaan cid kasta oo ka soo horjeeday wax badan oo aad is leedahay Soomaaliland aqoonsi ma haysato oo ma sameyn karto ayaa waqtiga kan suurta galay warbixinteena waxa aynu kaga rogeynaa daboolka kor u kaca ku yimid 8 bilood ee ugu dambeeyay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland tan iyo markii ay bilaabantay xiisadda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soomaal ayaa ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu sameeyay dib u dhis ballaaran iyadoo awl boqorshahaasi uu socday ayna ku foola jirtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la sii laba jibaaray dadaalka lagu dhisaayo ciidanka Soomaaliland waxaana la soo saaray guutooyin tababar iyo taya ahaanba dhisan kuwaasi oo ku qalabaysan saanad casri ah khibrad dheeraad ah iyo way aragtinimana u leh furimaha hore ee magaalada Laascaanood iyo sidoo oo kale suuhdinta Soomaaliland ay doonayso inay soo xidho ee magaalada Garoowe dureedkeeda taasi oo Ingiriiski iyo Talyaanigi ay halkaasii xadka ka sameeyeen waxa sidoo oo kale la furay tababar isdaba joog ah oo lagu soo saarayo ciidan cusub kaasi oo ka socda wadanka gudihiisa iyo dibadiisa bil kastana waxa soo qalin jabiya guutooyin si gaar ah u tababaran kuwaasi oo saanadii ay ku hawlgeli lahaayeen iyo sidoo oo kale furimihii ay tagi lahaayeen u diyaarsan yihiin madaxweyne Biixi iyo xukuumadiisa ayaana shacabku ay uga markhaati fureen dhismaha ciidanka iyo sidoo oo kale kor u qaadista awoodda Soomaaliland duulanka ka dhanka ah calanka tawxiidka leh iyo sidoo oo kale midnimada dhul ahaaneed ee Soomaaliland ayaana markii ugu dambeysay guuldareystay hase yeeshee Soomaaliland faa'iidooyinkii ay ka gaadhay xiisadda magaalada Laascaanood laga aroosay 8 bilood ee ugu dambeysay ayaa waxa koobka dhismaha casriga ah ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland loo sameeyay iyo sidoo oo kale saanada casriga ah iyo sidoo oo kale heshiisyada cusub ee ay Soomaaliland la geliso wadamada adduunka ugu awooda badan intaasi waxa raaca khibradda ay dhaxlayaan guutooyinka sida gaarka ah u tababaran ee waqtigan xaadirka ah ka hawlgeliya furimaha hore iyadoo habar wacasho badan iyo sidoo oo kale huwan ay isugu yimaadeen magaalada Laascaanood ayaana la loodin waayay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ilo wareediyo military oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaana waxa ay sheegayaan inay Soomaaliland haysato diyaaradaha droneska kuwoodii ugu dambeeyay kuwaasi oo ka hawlgala magaalada Laascaanood iyo sidoo oo kale meelo kale oo lagu tuunsan yahay qalalaase Soomaaliland ka dhalahi inuu ka jiro diyaaradaha kan droneka ah ayaa xaruntooda ama saldhigoodu waxa uu ku yaalaa magaalada Birbire ee xarunta gobolka Awdha waxaa jiray 4 diyaaradood oo ay siisay Taiwan kuwaasi oo aan ahayn nooca casriga ah hase yeeshee wax badan u faa'iideynaya ciidanka Soomaaliland hase yeeshee markan waxa si weyn loo xaqiijiyay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland inay haystaan noocyadii ugu dambeeyay ee diyaaradaha droneka sida oo kale ay leeyihiin guutooyin diyaarsan oo habeen iyo maalin badiriri kara kuwaasi oo haysta agabka waqtiga habeenkii wax lagu arko oo casri ah kaasi oo aan marnaba lagaga guuleysanin sida oo kale waxa intaasi dheer oo ay xogaha military ee ay warbaahinta xuquuqal helaysa ku daraya in ciidanka kaydka ah ee hawlgalka diyaarka u ahay uu kor u kacay kaasi oo ku sugan fariisimada waaweyn ee ka agdhow gobolka Sool xukuumadda ah iyo wasaaradda gaashaandhigga ah ayaana waxa ay gelisay 8 bilood ee ugu dambeeyay miisaaniyadii ugu badnayd ciidamada qalabka sida iyadoo heshiisyo hoose lala galay wadamo kala duwan oo daneynayay Soomaaliland inay garab ku siiyaan midnimadeeda dhul ahaaneed in aanay kala furfurmin
heshiiska koowaad ee waddanka Ruushka lala galay ayaa ah mid si weyn Soomaaliland uga caawimaya dhinaca saanada militariga ah iyo horumarka ciidamada qalabka sida. Sidoo kale dalka Taiwan oo hiil iyo hoob la garab taagnaa Soomaaliland 8 bilood iyo intii ay heshiiska wada galeen ayaa isaguna wuxuu qaadayaa tallaabooyin dhinaca militariga ah oo Soomaaliland kor u qaadaya awooddeeda. مراكيب سالد ملتيريا او استبجوغه ايانا وحاي كسو ديگان ديكد بربرا كواسي او سي توصا عيدان كا قلب كسيدا لوگو قدبيو فهفاينو كالي او ديرا دا كواسي او فولكا كوهايا كروكا عيدان كا قلب كسيدا اي جمهوريا دا سومالي لان وحاي نكسو قادن دونا وربحيني انسو هادن